mudanayaasha baarlamaanka labada aqal, musharaxiinta, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, safiirada iyo safaaradaha dadka inuu ka yimid walaalaheena, iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib mudanayaal, waxaynu joognaa maanta maalintii aynu u madlanayn inaynu halkan wixii aynu ka doonayna aynu ka soo saarno ilaahay idankiis waqtigii ayaanan inoo bilaaban doona. Sida la sheegay, 39 mudane ayaa waxay doonayeen inay u tartabaan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa ilaahay hadda isaga haray inta hadda annagana soo gaadhay 3 mudane. Mudanaha koowaad Cabdikariin Xuseen Guuleed, musharax madaxweyne ahaa, waa uu ka tanaasulay. 2 Jibriil Ibraahim Cabdullah, waa uu tanaasulay. Xuseen Cabdi Nuunow isna waa uu ka haray doorashada. 3 musharax waa ay ka hareen doorashada. Intaa kadib waxaan gudagelaynaa hawsheenni aynu u madlanayn bilowga doorashada. Waxay faran yihiin laga bilaabo saacaddan guddigu inay qabsadaan hawshada, bilaabaanna hawshii u yeerista xildhibaanada iyo daadiyiintii tartanka ololaha doorashada. Warqaddaas ayaa lagu codayn doonaa qof walba oo musharaxa sawirkiisa ku dhagan. Sida la sheegay, laguma khaldami doono. Waxaan rajaynaynaa inaad aada uga taxadartaan. Idinkoo mahadsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.